madaxweynaha dalka Kenya ayaa shaaciyay shuruudaha dalku galka ee dhammaan dalalka Afrika ay ku iman karaan dalkiisa si bila fiisa la'aan ah. Qof kasta oo Afrikaan ah oo ku nool qaaradda Afrika, haddii uu booqanayo Kenya, ma codsan doono wax dalku gala, taasoo muujinaysa fursad weyn oo madaxweyne Ruto ku soo jiidanayo dadka Afrikaanka si uu dhaqaale ganacsi uga sameeyo. Madaxweynaha Kenya ayaa tilmaamay qofka Afrikaanka aanu u baahnayn dalku gal, tallaabadan ayuuna ku macneeyay inuu uga dan leeyahay in lagu kobciyo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dalalka Afrika ee dariska la'ah. Madaxweyne Ruto ayaa hoose ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo ganacsiga Afrika, isagoo ku booriyay dhimista cashuuraha kastamka qaaradda Afrika si loo dedejiyo hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.